Securityga national securityga horta waxa taagan waa in la garawsada horumar amaan iyo horumar siyaasadeed waa isku xiran yihiin hadii aan siyaasada horumar laga gaarin oo aan laga heshiin oo spirit iyo dareen walaaltinimo iyo wada shaqeyn aan la abuurin amaan horumaraya iyo argagixiso laga raaynaayo ama la jibinaayo ma jirto waxaan qabaa sababta amaanka qaranka horumar loogu sameeylaayo waxay tahay hagardaamo iyo hakarasho dowladda federaalka ay ku hayso hannaankii xasilintii ammaanka qaranka sababtuna waxay tahay isbiritka oo national security transitionka ama national security architecture-ka wuxuu ahaa collaboration iyo partnership oo ay tahay heshiis u dhexeeya dowladda federaalka dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka beesha caalamka iyo dadka soomaaliyeed oo ahaa in ciidan qaran oo astaan qaran la dhiso oo midaysan mas-uuliyadda iyo ownershipka ammaanka qarankana qaata si looga baxo ku tiirsanaashaha AMISOM lagu tiirsan yahay ama caqabadaha argagixisada waddanka looga saaro si aad la socotaan ciidanka dhismihiisa waa la siyaasadeeyey ciidankana autonomy lama siin aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markii la ansixinayay heshiiska national security architecture-ka markaas taliyaha nabadsugidda ama agaasimaha nabadsugidda ayaan ahaa horta ciidanka iyo hoggaanka ciidanku wax in budoo kuma lahayn external influence ahaa dowladda ingiriiska waday xafiiska madaxweynaha laga waday si siyaasi ah loo waday technical input ma lahayn marka markii ugu horeysaba broseesku broses soomaali owna ama ahayn markii lasoo noqday oo lagu heshiiyena waxaa bilowday isqabqabsi isfahamwaa iyo wada shaqayn la'aan markiiba ku baahday dalka oo dhan khaasatan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda soomaaliya hadda transitional national security plankaas la sheego qof cabdisaciid iyo farmaajo ahayn oo ogma jira horta axmed madoob waa kan saciidana waa kan madaxweyneyaasha kaleet waa hal qof oo bini aadan oo nimankaan meeshaan fadhiya loog dhag qaraxa la sameeyey waxaasuu ku leeyahay de ishuu qarax la joojiyey ma ahaane de ishuu waxa waaye soomaaliga dadka soomaaliyeed oo dowladda soomaaliyeed hoggaaminayso oo gacmooda jiray wax ku gooyaane dadka soomaaliyeed oo dhan uu gacan siinaayo ayaa la rabaa in la wajaho khataraha amniga oo qaranka ciidan qaranna sida hadda kuma shabaab kuma guulaysan karan ciidan qaranna kuma dhisi karan annaga ciidanka qaranka waxaan ognahay madaxweyne farmaajo markuu imaanayay ciidanka wuxuu u kala saaray waxa la yidhaahdo tiimkeenna iyo tuugada waxa la yidhaahdo tuugada waxaa ka mid a ciidamada deegaanka khaasatan shabeellada dhexe shabeellada hoose banaadir hiiraan ciidamada ka soo jeeda oo xoreeyey xabadda ka bilaabay state house-ka afkiisa kuna geeyey xagga jalalaqsi xaggana baraawe ciidankaas waxaa loo yaqan ciidan tuuga ah oo mooryaana oo qabiila oo waxa shabaab sida loola dhaqmaayo si ka daran loola dhaqmay ay tahay ciidamada kaleeto oo laga keena gado galdogob meesha la yidhaahdo buuhoodle caabudwaaq ciidamadaasna waa ciidamo qaran ciidankana si nominaala u jiraahe waxaa gacanta ku haya ka soo qaba hadda ciidamada gado ka jira waa xoogga dalka soomaaliya la yidhahda nin la yidhahdo kulana jiis oo madaxweynaha ay ilmaadeer yihiinana madax u ah ninkaasuu tago ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna ma raama hoostaga ciidanka waa la siyaasadeeyey waa la korabtigareeyey waa la qabyaaladeeyey sidaan la socono hubka waaweyn oo la yidhaahdo waxaan army vehicleska ahna dad qaasaa loo dhiibaa dadka inta kalena waa laga ilaaliyaa qof kastoo wax garanaya ciidanka waa laga saaray kii joogo la hur waane ilqaasa ayaa lagu hayaa hubka la raba uu ninkan u leeyahay ii sheeg madaxtooyada maamusha ama qof meeshuu ka baxay waa loog yahay lama yaqaano gacanta uu galo lama yaqaano hadda sitimaankii lasoo dhaafay waxaan ognahay hub laga baxshay madaxtooyada oo dad shacaba loo qaybiyey markhaatigeedan anaga hayna waa loog yahay ciidamada la dhisaa halaysloogaa laysku ciidanka eritrea la geeyey oo la geeyey qatar oo meelo kale la geeyey wax yaqaano lama arkay they are not part of national security architecture-kii marnaba qayb ka maaha wixii la rabay dalka soomaaliya in lagu sago ciidanka soomaaliyeed badqabka iyo ammaanka shacabka soomaaliyeed ciidamadaas colaad hurin dagaallo doorashooyin iyo dana qaasaa loo adeegsadaa ee looma adeegsado sideedaba ujoodooyinkii loogu talagalay marka nimankan waxaa la yidhahda beenboodayaashu waa been dhaartaan dhaarta nimankaana iyo beenta nimankaanu sheegaayeen dadka soomaaliyeed inay dhegaystaan ma aha inkastoo aan jeclaan lahayn inaan hadda ii sheegeen aan hadda kritisiyaasgala securityga national securityga horta waxaa taagan waa in la garawsadaa horumar ammaan iyo horumar siyaasadeed waa isku xiran yihiin haddii aan siyaasadda horumar laga gaarin oo aan laga heshiin
oo spirit iyo dareen walaaltinimo iyo wada shaqayn aan la abuurin ammaan hormaraya iyo argagixiso laga raaynaayo ama la jibinaayo ma jirto waxaan qabaa sababta ammaanka qaranka hormar loogu sameeyay waxay tahay hagardaamo iyo hakarasho dowladda federaalka ay ku hayso hanaankii xasilintii ammaanka qaranka sababtuna waxay tahay spiritka oo national security transition ama national security architecture wuxuu ahaa collaboration iyo partnership oo ay tahay heshiis u dhexeeya dowladda federaalka dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka beesha caalamka iyo dadka soomaaliyeed oo ahaa in ciidan qaran oo astaan qaran la dhiso oo midaysan mas-uuliyadda iyo ownershipka ammaanka qarankana qaata si looga baxo ku tiirsanaashaha amisom lagu tiirsan yahay ama caqabadaha argagixisada waddanka looga saaro sidaad la socotaan ciidanka dhismihiisa waa la siyaasadeeyey ciidankana autonomy lama siin aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markii la ansixinayay heshiiska national security architecture-ka markaas taliyaha nabadsugidda ama agaasimaha nabadsugidda ayaan ahaa horta ciidanka iyo hoggaanka ciidanku wax inbadoo kuma lahayn external influence ahaa dowladda ingiriiska waday xafiiska madaxweynaha laga waday si siyaasi ah loo waday technical input ma lahayn marka markii ugu horeysaba broseesku broses soomaali owna amahayn markii lasoo noqday oo lagu heshiiyena waxaa bilowday isqabqabsi isfahamwaa iyo wada shaqayn la'aan markiiba ku baahday dalka oo dhan khaasatan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda soomaaliya hadda transitional national security plankaas la sheego qof cabdisaciid iyo farmaajo ahayn oo ogma jira horta axmed madoob waa kan saciidana waa kan madaxweyneyaasha kaleeto waa hal qof oo bini aadan oo nimankaan meeshaan fadhiya loog dhag qaraxa la sameeyey waxaasuu ku leeyahay deishuu qarax la joojiyey ma ahaane deishuu waxa waaye soomaaliga dadka soomaaliyeed oo dowladda soomaaliyeed hoggaaminayso oo gacmooda jiray wax ku gooyaane dadka soomaaliyeed oo dhan uu gacan siinaayo ayaa la rabaa in la wajaho khataraha amniga oo qaranka ciidan qaranna sida hadda kuma shabaab uma guulaysan karin ciidan qaranna kuma dhisi karin annaga ciidanka qaranka waxaan ognahay madaxweyne farmaajo markuu imaanayay ciidanka wuxuu u kala saaray wax la yidhaahdo tiimkeenna iyo tuugada wax la yidhaahdo tuugada waxaa ka mid a ciidamada deegaanka khaasatan shabeellada dhexe shabeellada hoose banaadir hiiraan ciidamada ka soo jeeda oo xoreeye xabadda ka bilaabay state house-ka afkiisa kuna geeyey xagga jalalaqsi xaggana baraawe ciidankaas waxaa loo yaqaan ciidan tuuga ah oo mooryaana oo qabiila oo waxa shabaab sida loola dhaqmaayo si ka daran loola dhaqmay ay tahay ciidamada kaleeto oo laga keena gado galdogob meesha la yidhaahdo buuhoodle caabudwaaq ciidamadaasna waa ciidamo qaran ciidankana si nominaala u jiraahe waxaa gacanta ku haya ka soo qaba hadda ciidamada gado ka jira waa xoogga dalka soomaaliya la yidhahda nin la yidhahdo kulana jiis oo madaxweynaha ay ilmaadeer yihiinana madax u ah ninkaasuu tago ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna ma raama hoos tago ciidanka waa la siyaasadeeyey waa la korabtigareeyey waa la qabyaaladeeyey sidaan la socono hubka waaweyn oo la yidhaahdo waxaan armor vehicleska ahna dad qaasaa loo dhiibaa dadka inta kalena waa laga ilaaliyaa qof kastoo wax garanaya ciidanka waa laga saaray kii joogoo la hurwaana il qaasa ayaa lagu hayaa hubka la raba uu ninkaan u leeyahay ii sheeg madaxtooyada maamusha ama qof meeshuu ka baxay waa loogyahay lama yaqaano ciidan gacanta uu galo lama yaqaano hadda sitimaankii lasoo dhaafay waxaan ognahay hub laga baxshay madaxtooyada oo dad shacaba loo qaybiyey markhaatigeedan anaga hayna waa loogyahay ciidamada la dhisaa halaysloogaa laysku ciidanka eritrea la geeyey oo la geeyey qatar oo meelo kale la geeyey wax yaqaano lama arki they are not part of national security architecture-kii marnaba qayb ka maaha wixii la rabay dalka soomaaliya in lagu sugo ciidanka soomaaliyeed badqabka iyo ammaanka shacabka soomaaliyeed ciidamadaas colaad hurin dagaallo doorashooyin iyo dana qaasaa loo adeegsadaa ee looma adeegsado sideedaba ujoodooyinkii loogu talagalay marka nimankan waxaa la yidhahda beenboodayaashu waa been dhaartaan dhaarta nimankaana iyo beenta nimankaanu sheegayeen dadka soomaaliyeed inay dhegaystaan ma ahan inkastoo aan jeclaan lahayn